waa maalin isniinta taariikhdu waa 22ka bisha Agoosto sanadka 2022ka waa maalinta 204aad ee sanadka waxaana sanadkan ka harsan 102 cishaha diyaaleedmo dhacdooyinka maanta oo kala dunida ka dhacayna waxaa kamida maanta oo kala sanadkii 2012kii dawladda Soomaaliya ayaa furtay wadooyinka gala suuqa weyn ee Bakaaraha oo muddo u xirnaa sabab la xiriirta dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhaxeeyay Al-Shabaab iyo dawladda maanta oo kala sanadkii 2015kii 30 ruux ayaa ku dhaawacantay 15 kalena waa ay ku dhinteen weerar ismiidamin ah ay Al-Shabaab ku qaadeen xero lagu tababaro ciidamada dawladda iyo kuwa Jubaland oo ku taala duleedka magaalada Kismaayo maanta oo kala sanadkii 2019kii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo isla maalintaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho ayaa loo magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish maanta oo kala sanadka markuu ahaa 1642 waxaa bilowday dagaalkii sokeeye ee Ingiriiska maanta oo kalena sanadii 1707kii Ingiriiska ayaa la wareegay dalka Australia waxaana Australia la hoos geeyay boqortooyada Ingiriiska maanta oo kala sanadkii 1910kii dawladda Japan ayaa qabsatay Kuuriyada oo xilligaasi ahayd hal dal maanta oo kalena sanadkii 1942 dawladdii xilligaasi ee waddanka Brazil ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhanaha dawladihii isbahaysiga waxayna ku biirtay dagaalkii labaad ee adduunka maanta oo kala sanadkii 1990kii Mareykanka ayaa diiday inuu xiro safaaraddii uu ku lahaa dalka Kuwait xilligaasi dawladdii Ciraaq ayaa ku duushay waddanka Kuwait ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2012kii waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia laga dejiyay meedka ra'iisul wasaaraha hore ee Ethiopia Meles Zenawi oo ku geeriyooday waddanka Belgium-ka gudahaana waayay inta xubintii maanta oo kale